بسم الله الرحمن الرحيم ان ما سدا مغعود وا سند ان ما هما صعصب ويلا سدح جير لبا جير بانو ملينيا ان وحي كوبلاباتا سدان سند يهو بلوغي صففكا هوريا نغو سحالاد كايو سومالي نبريو تخردا كسافه ادو كي سماديو نقو كي سنانتو بلاها غو سايميو سلالياني نغو ريدي سند يهو بلوغي صففكا هوريا softaran habaw iyo surbaca lahayo surmi iyo haraad bu dadka surmi iyo haraad ba dadka badi sareeyo sidi geelma noolo ari lagu sadqaystiyo loodi way sal guurte adoo adoo ki sareediyo subag yeesho noqo oo bilahaagu saymiyo salalyaani nagu ridin sanad iyo hobilowgi safafka horeeya nagu siina qaloocdo sadki dalaga beeruhu siirkii ma yeesho sarmaantii galoolkii sagsagtii ma noolo waayaha isloonba seefaha kulaayo badna saaqidiintiyo dhuxulaha saaya solay oo bisleeyo dhulka siiga mooye dhulka dalka siiga mooye saxar quri ma yaalo surmi iyo haraad buu dhulku badi ka simanyo samadeenu roobkiyo sagalkii yarayso sabanadan daruurtuna dhibic naguma soorto fadadkii sareedada waxba nagama siise aduusanadna deeqiyo noqokii samaanto bilahaagu saybiyo sahwiyaanay nagu ridin sanad yahow bilowgii safafka horeeya nagu saxalaadkaayo dadka sumuc caqiiqiyo suug iyo rasaasiyo abaar baa dhex saaqdo inta hooyo sabigiyo siqiirkeedii tuurtaan tiro lagu sugayno inta sigatay baan weli dawo lagu sanceeyayo cidi sooru hayno saatirkayga mooye sahan noo maqnaayo la sugaama jiro oo cidi sooma socotee aduu sanadna deeqiyo noqokii samaanto bilahaagu saymiyo sahwiyaanay nagu ridin sanad yahow bilowgii safafka horeeya nagu saxaladkaayo soddon jeer ka badan baa saka iyo gargaariyo sadaqada yaboohda ah soomaali mudato sabarada dadkaygiyo soomaali mudato sabigayga leediyo sawirada dadkayga silcaybaa adduunyada sakadsakad u yaallo cadow iyo sokeeyaba wuu hayaa sirtayde aduu sanadna deeqiyo noqokii samaanto bilahaagu saymiyo salalyaani nagu ridin sanad yahow bilowgii dadku waa saboolo suuskii qabiilka si xun ugu dhex faafo abtirsiimo saarlo saxariirka beerta kala socday beesho tani waysa seegto isma saamaxayse aduu kii siloonkiyo soomaalhaadka biyiyo noqokii samaanto bilahaagu saymiyo sahwiyaani nagu riday sanad yahow bilowgii safafka horeeya muslimiinta seeskiyo seetada u gooyo badi saalixiintii sanduliyo carjoogdha sicad loogu yidhiyo salafkiiyo wadaadkii jeelo loo samaystay ku jiraan salkoodo ka sabaan sabaaniyo ilaa saaca maanta subax noolba falastiin 300,000 ruuxba safaf loo dilaayo waxaa lagu sadqeeyaa sabadiyo rugtoodo sida biyaha roobku dhiigoodo saydhma susumaa dalkoode mana laha sokeeyiyo saaxiib gargaariyo cidhibkeedu saaqo hiil ugu socdaashe adoo kii samaade sumcaddii islaamkiyo sunnihii rasuulkaba sallallahu calayhi wasallam sare loogu qaadiyo noqo sanadkii guusho bilahaagu saymiyo sahwi yaani nagu ridin